wasiirka horumarinta wasaaradda maaliyadda ayaa xariga ka jaray xafiis cusub oo ay furteen ururka ay ku buhoobeen ganacsatada wax kala soo degtay dekedda magaalada Berbera. Ururkaasi oo la yidhaahdo SOFA, xafiiskaasi cusub iyo shaqooyinka uu qaban doono waxaa wasiirka faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha ururkaasi SOFA, Yuusuf Cali Nuur. Ururka la yidhaahdo SOFA, ururka ganacsatada iyo kalaansee Somaliland, sacaadul wasiir, waxaan kaa dalbaynaa inaad ururkan maanta noo furtid oo ah urur ganacsato oo ka shaqeynaya danta ummadda, danta Somaliland. Muddo sanad iyo xoogaa jiray wixii warbixin 2016 ilaa maanta xafiiskaasi oo u furan xafiiska ganacsatada ee clearance-ga oo isfahansiiya dowladda iyo ganacsatada iyo cid alla ciddii xagga hawlu ka yimaadaan. Xafiiskaas oo ah xafiis dan guud ka shaqeeya aan ahayn, xafiis federaalis aan ahayn. Xafiiskaasi waa xafiis ku yaalla Somaliland qaybti Berbera xaruntiisu. Waxaanu ka sii diiwaangareysay oo ka Chamber of Commerce, dowladduna waata maanta aragtaan oo way wax tacabsan tahay. Wasiirka maaliyadda ka hor isaguna waxa halkaasi hadalla ka soo jeediyay maamulaha kastamka ee magaalada Berbera Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen. Waxaanu ka waramay ururkan iyo muhiimadda uu u leeyahay wada shaqaynta kastamka iyo dekedda Berbera. Dhismuhubay imika soo galeen bilaabeen, laakiin shaqaha way jireen. Nimaan wada shaqayno, ayuu xafiisku baa imika leen qalabna la soo dhigay la habeeyey. Programka jawaabta iyo xalintiisa ka wada qaadanaya SOFA wasaaradda maaliyadda ama kastamka Berbera. Shaqada ugu badan ka dhexayso dib wada saasi leeg ay triangle meeting baan ayaan yeelanaa every week. Weekiiba hal mar baan isku raanaa tiratara SOFA waan wada shirnaa. Wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Yuusuf Maxamuud Cabdi waxa uu isaguna ka waramay ganacsatada iyo muhiimadda ay u leeyihiin Somaliland iyo kaalinta ay kaga horumarka dalka. Ganacsatadu waa halbowlaha qaranka. Cidda koowaad ay wada shaqeeyaana waa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu shaqadeedu ma aha oo keliya cashuur ururin ama kordhin ama dhimis, ee sidoo kale waxaa waajib qaran ku ah sidii loo kobcin lahaa ganacsatada. Maaliyadda waxaa ka go'an in ganacsatada ay wax walba isleeyaan, isla fadhiistaan, wada hadlaan, isdhegeystaan iyo dhegeysi ay u sameeyaan ganacsatada, inuu ku dhisnaado arrin kastaaba isqadarin, la isqadarinayo, isla eegis arrin kasta oo yimaada, isqancin qawaaniinta iyo shuruucda iyo xaaladda duruufeed ee dalku marayo, kolba la isla eego, la isku qanciyo, isla jaanqaad in nidaam kastoo isbedelaya la isla jaanqaado, oo haddii la tababaro shaqaalaha kastamada ganacsatada kala duwan ee hawlaha noocan ku hawlan iyagana tababarkii iyo la wadaagii loo baahnaa hadday shuruuc tahay iyo adeeg iyo qalab hadday tahay iyo hadday xirfado kale tahay bay lala wadaago. Mubaarak Nirgister TV, Berbera.